xildhibaan abubakar cabdiraxmaan good isla markaana ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somalilan lagana soo doorto gobolka awdal oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta ugu warramayay gudaha magaalada boorama ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay isla markaana uu ka jawaabay su'aalo maalmihii u dambeeyey soo noqnoqonaya oo ku saabsanaa miisaaniyadda 2019 ee dhowaanta ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada somalilan. Miisaaniyaddaasi oo la sheegay in gobolka awdal uu saami yar uu ka helay miisaaniyadda 2019, waa kan xildhibaan abubakar oo arrintaasi faahfaahinaya. Marna qadiyad guud baa la joogaa, marna golahan. Xaaladda maskaxda ayadu waxay ku taagnayd mar walba guud ee Soomaaliland oo ah dee xaaladaha iyo duruufaha isbedelaya dhaqaalaho sanadkii dhowid isdhimayo kolleytaa kama hooseyso sidii awal baahan jiray goboladu. Waxaan ognahay boqolkiiba had iyo jeer in lagu isticmaalo dakhliga dalka soo baxa, boqolkiiba 90 tiro ku dhow waxaa lagu isticmaala Hargeysa. Dakhligeenu aad buu yari, taasina waxay u baahan tahay wax la daadijo, wax horta gobolada dhan lala qabo. Maanta gobol aan soo oran karnaa maanta miisaaniyaddu gobolkaas ka miisaaniyad badan horta waa yartahay. Laakiin waqtigan soo socda waxaan rajaynaynaa insha allahu jidka la bilaabayaa, imika jidkii kale waa gabagabo kala bilaabayaa, waxa weeyaan waa siilac iyo ilaa siilac ilaa Buurama jidka la bilaabayaa ee madaxweynuhu suu ballan qaaday Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Markaan waxyaalo badan eegnay, markaan xaaladaha guud eegnay, markaan isdhinkii eegnay, wax culays oo horta guud oo waxyaalaha ka hadalna waa jiraan, laakiin waxyaalo guud oo aan saarnay oo xildhibaanada gobolka awdal gaar ah u saareen, deyrkaasi waa ku jiraa, meelo waa ku jiraan, laakiin wax ku filan iyo wax u dhowna maaha gobolka awdal baahidiisi. Laakiin waa wax gobolada oo dhan aan la wadaagno, waa wax insha allahu aan rajaynayna inay berito noqon doonto. Waxaana ahmiyadda badana saarnay, maadaama ahmiyadda ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan loo soo raraya jidka Booramatu Jabuuti, rajo fiican ay leedahay. Waxa ugu mustaqbal wanaagsan ee dee u hadhaya ummadda ama raadka ka wada muuqanaya dadweynaha gobolka raawda ama dadweynaha reer Soomaaliland banan u yahay awoodda badan halkaa madaxweynuhu ballan qaaday. Waxaan culayskii uga dhignay maadaama jidkaas soo socdo lana bilaabayo. Waxa kale waa waqti kulliitaa waxna waa ku jirjiraan oo ma marna, laakiin awoodda ugu badan halkaas la saarayaa, maadaama dee awooddii ugu badnayd iyo dakhligii ugu badnayd iyo hawshii ugu badnayd ba jidkan in loo soo guro laga yaabo dhowaan. Madaxiisiina la sii bilaabay, hay'adii asarda sii bilowday, shidaalladii waxna laga sii bixiyey, haddana hawsheedii lagu jiro kulliita mamarni baan umalaynayaa gool ahaan marka la eego. Xildhibaan Abubakar sidoo kale waxa uu ka jawaabay in miisaaniyaddaasi dub lagu ansixiyey isla markaana ay diideen 12 mudan oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Soomaaliland, iyo isagu sida uu arko ansixinta miisaaniyaddaasi. Kuwaasina rayuhu ugayaga ayaga oo halka ka eegay marka. Laakiin anigu ray ahaan waxaan taaganahay kulliita wax dhammaystiran maaha, oo boqolkiiba boqol ma odhan karo miisaaniyaddu waa boqolkiiba boqol. Laakiin haddana oo duruufteeni iyo dhaqaaleyna waxna waa wax horta miisaaniyaddana sheegayna waa wax kombani isticmaalo ama shaqsi isticmaalo marka la eego. Laakiin haddana kulliita oo ma odhan karo boqolkiiba boqol, laakiin haddana duruufaha iyo xaaladaha nagu xeeran iyo marka la eego waxaan haynaba anu raygayga kulliita oo boqolkiiba boqol waa perfect ma lihi, laakiin haddana anu kulliita xildhibaankaas isaga reis ana raygagan qaba, waana laga doodahaan haddii la eego. Waxaa laga saaray waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee cashuurihii la kordhiyey, waayo dadkay taabanayaan, shicibkay taabanayaan, dhammaantood waa laga joojiyey. Haddii wixii laga saaray ugu muhiimsanaa dii kulliita xildhibaanada bididooduna saas ugu codeeyeen, kaasina fikirkiisa isagaa qaba, isagaana diiday. Waana haddii diidaan aqlibada haddii diid lahayna walicilna kulliita miisaaniyadduna waa wax qasab ah in la ansixiyo, wax ka bedelun baa lagu leeyahay. Xildhibaan Abubakar oo isagu muddo dheer u ololeynayay helitaanka saami qaybsi sax ah ayaa waxa uu ka hadlay halka uu maraya xilligan saami qaybsigii muddada dheer u soo ololeynayay. Shicibka reer awdal waxa ay dareemayaan ee ka hadlayaan ee fikirkoogi calooshooda gogwaxaya, maadaama aan wakiil uga nahay qaranka Soomaaliland unbaan aanu ku hadalnay. Kulliita hawshaasina waa socotaa, kulliita dhowaanna kulliita waa ay dhici doontaa in laga hadlo ama dadka bulshadu wa ka hadlaan ama reer awdal ka hadlaan. Shakhsiyaada anu kulliidaayo waxma keeni karno, laakiin afkaarta reer awdal dhammaantood ka guuxays ayuunbaan ka hadalnay. Wax iska bedelayna ma jiro. Kulliita dhowaanna insha allahu waa kulliita laga wada hadli doonaa,
meeshii maraysana wali di moodon karo maanta halkaas maraysa wa Imran Hussein Aadan telefishanka caalamiga Star TV magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.